wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxay magaalada Hargeysa ka furtay kulan hawleed lagaga hadlayo shaqo abuurka hablaha. tababar ku saabsan shaqo abuurka dhalinyarada gaar ahaan hablaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. furutaankii kulankaasi waxa ugu horeyn ka hadlay Daahir Isaaq madaxa shaqo abuurka ee hay'adda Save the Children oo faahfaahiyay ujeedada ay ka leeyihiin inay wasaaradda kala shaqeeyaan tababaro sidan muhiim u ah oo la xiriira in hablaha la baro nidaamka shaqo loo abuuri karo. dawladda oo ay muhiim u tahay isuduwayaasha gobolada joogaana iyaguna adeegyada sideebay u monitor gareyn lahaayeen oo arki lahaayeen u dabageli lahaayeen xarumaha wax lagu barayo meelaha shaqadaba inay ka dhigi lahaayeen qaar u soo jeeda oo ay waliba dhiirigelin gaar ah siinayaan inay habluhu xirfado fiican oo ay ku shaqo tagi karaan helaan meelaha ay ku shaqo tagayaan si siman sida inamada oo kale adeeg gaarka habluhu u baahan yihiin ay ka heli karaan. geesta kalena agaasimaha waaxda shaqo abuurka ah ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo ujeedada laga leeyahay in shirarkan oo kale ama tababaradan oo kale lagu xoojiyo haweenka qaabkay markaa shaqada u gali lahaayeen waa runtii wax wasaaradda mandate-keeda ah oo markaa loo baahan yahay wasaaraddu sida mid la mid ah ay markaa ku kobciso waan ognahay dhalinyarada wax la yiraahdaa marka ragga waliba laga hadlayo ninku meeshu doono ka soo dhacay meel uu ka soo bixi baa la yiraahdaa oo isagu dee looma baqo haday shaqo tahay haday horumar tahayba laakiin cidda rabta laga rabo in markaa la gacan qabto waa haweenka qofka markaa haween wax tara ee kobciya ee sheegay wax la qabtaana waa qof markaa qoys gacan qabtay oo markaa horumariyay waxaan rajaynayaa insha Allah tababaradan oo kale iyo shirarkan oo kale markaa bulshadeena wax ka anfici doonta hataa la yiraahdo. ugu dambeynna wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa si rasmi ah u furtay kulankan lagu gorfaynayay arrimaha shaqo abuurka. kulankan oo diiradda saaraya qaabka ay haweenku shaqada uga qayb qaadan lahaayeen ama ay u heli lahaayeen chance ay ku apply gareeyaan ama xirfadooda uga faa'iideeyaan bulshada ama naftooda uga faa'iideystaan iyo qoyskooda kaas oo ah qaabka ay u shaqeyn lahaayeen ama ay u hawlgeli lahaayeen runtii qaabka ay haweenku uga mid noqon lahaayeen dadka shaqeeya aqoon-yahankooda iyo xirfadleydoodaba waxa weeyaan waa yoolka dawladda Soomaaliland ee maanta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo kamid dhalintiisu waxaanu qayb ka yahay ololihii buuggii xisbiga kulmiye ee uu ku ololeynayay madaxweynuhu markii uu musharaxa ahaa waayo inantu waxbay baratay waqti bay la geliyay aqoonteeda iyaduna waqti bay gelisay waxay xaq u leedahay inay aqoonteeda ka mid dhaliso oo qarankeeda iyo qoyskeeda iyo qudheedaba uga faa'iideyso sidoo kale waxay ka mid tahay bulshada dee baahiyaadka shaqo leh taas oo iyaduna u baahan in tixgelinteeda loo siiyo waxaan rajaynayaa barnaamijkani inuu yahay mid runtii waxtar u leh haweenka iyo inta loo shaqeeyo intaba waxaan ku buurinayaa in aanu noqonin mid mar kaliya ah loogu celceliyo bulshadayda si ay u weeleeyaan qalbigooduna ay u galo runtii waxaan leeyahay inantu waxay qabataa inta inanku qabto iyo ka badan ayay qabataa waxay bixisaa waqtiga inanka waqti ka badan waqtiga ay goobta shaqada iyadu joogto inta la xisaabinayo fasaxa ay heli doonto inantu ay qaadan doonto ee goor uu yahay aan la garanayn in shaqada looga saaro waxaan leeyahay inta ay joogtaabay saacada aanay cidna kula xisaabtamin oo aanay daba joogin ay bixisaa mar walba qofka inan gacan qabtaa waa qof qoys gacan qabtay qoyskana qaranka ayaa ka yimaada sida awadeed waxaan leeyahay gabdhaha hala siiyo mudnaanta shaqo ee ay xaq u leeyihiin.